haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar ogun beelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay wasiir aan ah isla markaasina kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle ahna xildhibaan ayaa goor uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho isla markaasina war saxaafadeed kasoo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa lagu shaaciyay magaciisa iyo halka uu ku geeriyooday wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka dhinta magaalada Muqdisho isla markaasina ee ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle waxaa galabta ku geeriyooday magaalada Muqdisho xildhibaan alawna haystay Abuukar Macalin Rashiid oo ka mid ahaa golaha baarlamaanka Hirshabeelle marxuumkan ayaa sidoo kale ahaa wasiir dowladaha wasaaradda dhaqan celinta maleeshiyaadka ee maamulka Hirshabeelle ee fadhigoodu yahay magaalada Jowhar madaxtooyada Hirshabeelle ayaa xaqiijiyay geerida marxuumkan iyagoo tacsi u diray ehelada iyo saaxiibadii uu ka dhintay marxuum Rashiid ayaa la yiri afhayeenka ayaa yiri anigoo ah afhayeenka dowladda Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Cirro oo ku hadlaya magaca madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiirada iyo guud ahaan xildhibaanada maamulkaasi ee shacabiga reer Hirshabeelle waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum xildhibaan Abuukar Macalin Rashiid oo sidoo kale ahaa wasiir dowladaha wasaaradda dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle ayuu yiri afhayeenkani sigsabaha ahaatee afhayeenkani u tacsiyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan maamulka Hirshabeelle iyo islamarkaasina tacsi u diray isbitaalka Turkiga leedahay ee Muqdisho oo lagu magacaabo Yerdameeri oo ku yaala Xamarjajab degmada Xamarjajab ayuuna ku geeriyooday muddooyinkii u dambeeyey isagoo galabta tii Alle u timid halkaasina uu ku dhintay ayuu yiri afhayeenka halkaasi dhinaca kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u duulay dalkaasi Itoobiya xilli ay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Afrika ay ku shirsan yihiin madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wakti ballaaran oo hogaaminayo ayaa galabka galinkii dambe gaaray oo ambabaxay ama u ambabaxay caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa safarka madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya oo ku taagayeen dalka Itoobiya ayaa safaro shaqo oo qaadan doona maalmo kooban sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland sida hadalku dhigeen maxamuud warsame jaamac afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland oo ka warbixiyay ujeedka safarkaasi ayaa sheegay in safarkani la mid yahay safaradii shaqo ee horay madaxweynuhu uga bixi jiray wadamada caalamka iyo dalalka Soomaaliya dalalka Soomaaliland jaarka la ah waa sida hadalku dhigay waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenku in safarka madaxweynuhu xoojin doono howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi halkaasi uu ku joogay muddooyinkii u dambeysay asigoo joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu madaxweynaha halkaasi kulan kula yeelan doonaa hogaamiyayaasha qaaradda Afrika waxaana magaalada Addis Ababa ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Professor Yaasiin Maxamuud Xirsi Faratoon oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland safarkani ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada horumarinta beeraha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kulumaysiga xildhibaan iyo xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqanka ayaa la yiri si kastaba ha ahaatee madaxweyne Muuse Biixi ayaa halkaasi la kulmi doonay madaxweyne Farmaajo islamarkaasina asigoo cararka ku dhuftay inuu dhammaan u danaynayo inuu la kulmo madaxda Afrika islamarkaasina halkaasi ku shiraya uguna faa'iidaysanayo in halkaasi Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan uguna faa'iidaysanayo in la aqoonsado waa macquul inay madaxweyne Farmaajo halkaasi wada kulmaan maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu halkaasi siyaasad cajiib ah ciyaaro islamarkaasina macquul ay tahay labada gacan inuu kasoo qabto islamarkaasina soo keeno maadaama ninkani uu yahay nin aada xariif ugu ah dadka heshiisiintane islamarkaasi shahaado weyn ku qaatay dhinaca kale maxay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha Justin Kenada islamarkaasina ku kulmay magaalada Addis Ababa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa shirku doon ayaa maxaa la yidhi madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa shir duceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Kenada mudane Justin Trudeau ayaa la yidhi waxay ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Kanada ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan oo waxtar u leh labada dal iyadoo lagu duulayo xiriirka soo jireenka ah ee la leedahay Kanada iyo Soomaaliya islamarkaasina la doonayo in halkaasi si weyn loo xoojiyo Kanada waxay marti gelisay Soomaaliya aad u fara badan oo haatan kaalin mug leh ku leh ama ka qaata horumarka labada dal waxaana ugu mahadceliyay fursada nololeed iyo waxbarasho ee ay garab taagan tahay markii ay dalkaasi tageen ayaa la yiri si kastaba haatee ra-iisul wasaaraha ayaa u ballanqaaday madaxweyne Farmaajo in xiriirka Soomaaliya iyo Kanada aad loo xoojin doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi Farmaajo oo shir madaxeedka Afrika
kaga qayb galaya Addis Ababa ayaa kulamo la qaadanaya madaxda kala duwan oo kulankaasi ka soo qayb galay isla markaasina halkaasi si weyn loo soo dhaweeyay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkaas halkaas ku sugnaan doono isla markaasina falanqayn doono arrimaha siyaasadda iyo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog oo daa warbixineedan xiga. Raciigii bedroolka uu shalay uu saxiixay madaxweyne Farmaajo sidoo kale aqalka la soo saxiixeen ayaa waxaa la yidhi tuhun aad u weyn ayaa ku jira isla markaasina isdaba marsiin iyo khiyaano qaran ayaa ku jira. Si kastaba ha ahaatee, habraaci sharciga ee baarlamaanka si fiican looma marsiin ayaa la yidhi qodobo oo waxaa ku jira isdiidan isla markaasina isdaba marin aad u xoogan. Haddaba walaac xoogan ayaa kasoo baxay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa qodobada ku jira halkaasi soo qaatay isla markaasina daliil xoogan u jeeday madaxweyne Farmaajo. Haddaba madaxweyne Farmaajo muxuu ku ogaa aqalka sarane sidee shalay looga ansixiyay? Si kastaba ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa qalinka ku duugay isla markaasina halkaasi waxaa ka dhalan kara khiyaano qaran iyo in halkaasi heshiisyo kale ay kuwada jiraan. Sharciga batroolka ee uu saxiixay madaxweyne Farmaajo sooma marin habraaca sharci dejinta ee dalka ayaa lagu yidhi. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa qoraal dheer uu soo saaray kaga hadlay sharciga batroolka uu shalay asixiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo golihiisa wadigii golaha aqalka sare. Mahad Salaad ayaa qoraalkani ku sheegay in sharcigaasi uu aqalka sare soo gudbiyey 8-dii bishii Janaayo waa shalay uusan soo marin habraaca sharci dejinta dalka sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa qoraalkani u diray madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare ee garyaqaanada guud ee guddoomiyaha golaha shacabka iyo wasaaradaha batroolka, isla markaasina qoraal warqad oo kusoo qoray oo daabacan ayuu u gudbiyey. Haddaba waxa uu yidhi qayb si qoraal ahaana waxa uu yidhi sharciga batroolka ee aqalka sare ee soo gudbiyey 8-dii Janaayo 2020 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka saxiixay 8-dii Febraayo 2020 sooma marin habraaci sharci dejinta dalka mana waafaqsana dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi ku madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku socota uu ka wadaa iyo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya garyaqaanada guud ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya guddoomiyaha golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya wasaaradda batroolka iyo macdanta shirkadaha sahmiya ama daneeya batroolka Soomaaliya, ayuu yidhi. Wane waxa uu yidhi sida ku cad qodobka 88-aad ee 89-aad ee dastuurka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa madaxa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka ku meelgaarka ah wuxuuna xilkiisa u gudanayaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Waxa uu yidhi sida ku cad qodobka 4-iyo-50-aad ee dastuurka shareecada ee ka sokow dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayaana xukuumadda u hoggaansanaya wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo go'aamada siyaasadeed ee qaybaha kala duwan ee oo dhan. Sidoo kalena golayaasha baarlamaanka federaalka waa hay-adda sharci dejinta ee dalka ugu sarreysa, waxayna mas-uuliyaddaasi sharci dejinta u gutaan si waafaqsan madaxa 4-aad ee dastuurka ee ku saabsan habraaca sharci dejinta heerka qaran, ayaa yidhi. Iyadoo ay sidaasi tahay ayuu golaha aqalka sare wuxuu soo gudbiyey sharciga batroolka ee tiriskiisu yahay 10-iyo-gaas-bi-xariiqdin-toban-xariiqdin-ka-f-lix-eber-sagaal-labakun-iyo-labaatanka kuna taariikhaysan eber lix Janaayo 2020 kadib markii fadhiga golaha oo ay soo xaadireen 28 mudane oo senator ah ay 24 mudane keliya oo gol ugu codeeyeen halka 4 mudanayaalle ay diideen ama codayntaasi diideen. Haddaba wuxuu yidhi codayntaasi waxay khilaafsan tahay dastuurka iyo hanaanka sharci dejinta ee dalka. Qodobka 76-aad dastuurka wuxuu xeerinayaa sida haddii aan dastuurka si kale u sheegin go'aamada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ahi waxay ku ansaxayaan, ayuu yidhi, codad aqlabiyad ah marka loo eego tirada guud ee xubnaha aqalka sare, ayuu yidhi. Sida ku cad qodobka shuruucda aqalka sare soo gudbinayo waxay ku ansaxaan marka ay ogolaadaan ugu yaraan 28 xildhibaan ama senator, halka hadda imanka ay codeeyeen 24 mudane xubnaha aqalka sare. Sidaasi daraaddeed sharcigan sooma marin habraaca sharci dejinta dalka mana waafaqsana dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, qodobtaasi ayaa micnaheeda uu kaga dhigay inay jibiyeen xeerkii dastuurka u yaalay maadaama loogu talagalay ugu yaraan 28 ama 28 senator ay u codayaan, sidaasna ku ansaxayo habraaca. Laakiin shalay ayaa codaysay 24 senator isla markaasina sidaasi waa sharci darro, ayuu leeyahay xildhibaan Mahad Salaad. Imanka madaxweyne Farmaajo qalinka ayuu ku duugay, lama ogana sida arrintaasi ay ugu soo jawaabi doonto filla Soomaaliya.
هذا دورتان هذا مجالنا نبت كيلو وايو بابورت هو ويني تان كذلك قلي جد الحراي مجراي والله ثم والله والله ثم والله.